hodan cabdi shire ilqayte wasiirkii hore haweenkii xuquuqul insaanka dowlad goboleedka galmudug ahna musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya kursiga nambarkiisu yahay hob 60 ayaa maanta soo gaartay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. waxaa garoonka diyaaradaha Ushaaka Airport ee magaalada Gaalkacyo ku soo dhaweeyay boqolaal ka mid ah bulshada magaalada Gaalkacyo, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, ururada haweenka, dhalinyaro, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada qalabka sida, aqoon-yahano, dhakhaatiir iyo qaybaha muhiimka ah ee bulshada Gaalkacyo. musharax xildhibaan golaha shacabka hodan cabdi shire ilqayte ayaa markii ay soo degtay gacan qaaday bulshadii soo dhaweysay haweena mahad celisay waqtigii ay ku sugayeen garoonka. ugu horreyn waxaa hadalka soo dhaweynta qaatay kusimaha duqa degmada Gaalkacyo Galmudug ahna maayir ku-xigeenka degmada Gaalkacyo injineer maxamed cabdi cilmi. aanu maanta soo dhaweynaynaa musharaxad xildhibaan hodan cabdi shire oo maanta Gaalkacyo u soo gaartay inay muujiso musharaxnimadeeda ay maanta hadii la doonayso inay isku sharaxdo kursiga kuraasta baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya. waxaan leenahay mudane musharaxad ku soo dhawow degmada Gaalkacyo. waxaad ku soo dhawaataa gacmo furan shacabkii reer Gaalkacyo oo kugu soo dhaweynaya qalbi wanaagsan iyo waji wanaagsan. waxaanu mar walba naga go'an kuraasta 12 kursi oo Gaalkacyo taala inaanu musharax kasta u soo dhaweyno si hufan oo kalgacal leh. insha Allah waxaan rajaynayaa natiijaduna waa qofkii Ilaahay calafka ugu daro. khayr baana ku rajaynaynaa. dhammaan inta ka soo qayb gashay ee soo dhaweyntaada soo ajiibtayna waxaan leenahay waa mahadsantiin. sidoo kale waxaan u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka, maamulka degmada, xildhibaanada golaha deegaanka iyo agaasimayaasha, dhalinyarada, ururada haweenka qaybahooda kala duwan. dhammaan inta ka soo qayb gashay waxaan leeyahay waa mahadsantiin. sidoo kale waxaa goobjoog ah gudoomiye ku-xigeenkii gobolka, saraakiisha ciidanka, bahda saxaafadda, dhammaantiin waa mahadsantiin. mudane musharaxad waxaa ku soo dhawaataa Gaalkacyo, gobolkaagii, deegaanka u dhalatay, horey wasiiradda ugu ahayd. aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa inaad maantay inaad hamisid kursiga kuraasta Gaalkacyo taala mid ka mid ah. waxaanu ku leenahay khayr baan ku rajaynaynaa. qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, ururada haweenka ayaa iyaguna kelimado soo dhaweyna qaatay. aad ku dhalatay oo hooyo inaad timid horena xildhibaan maantana si wanaagsan ugu soo dhaweynaya. waxa mahad wanaag intaas aan ku mahadinayaa min Allah inaan ka idmantahay. waxa u daliila meesha dad badan baa ku soo dhaweynay, qorrax baan ku soo dhaweynay. maanta waxaad la kulantay cadar dhulka bari oo ku dhalatay waa xareed maanta biyaha laga dhacaya. marka inay idan tahay saasaan ku ogaanaynaa oo farxad weeye. ku soo dhawow gobolka Gaalkacyo Mudug, ku soo dhawow golaha xildhibaanka golaha shacabka 2021. hodan ilqayte waa ku soo dhaweynay, hodan cabdullaahi shire ilqayte waa ku soo dhaweynay. waxaan kugu soo dhaweynay gobolka Gaalkacyo. waxaan xildhibaannimada aad doonaysa ayaan kula doonaynaa. magaca ma sabab weeye ama sahay weeye. aanay madashan quruxda badan leh oo aan ku soo dhaweynayno wasiiradeedii haddana maaganaha xildhibaanadeena hodan cabdi shire. ku soo dhawow Gaalkacyo, ku soo dhawow gurigaagii, ku soo dhawow dadkaagii oo ku jecel, ku soo dhawow gobolka Mudug. aad iyo aad aan kuu soo dhaweynaynaa. waxaan ku leenahay gacmo furan ku soo dhawow. reer Gaalkacyo maanta way kuu soo baxeen siduu sheegay nabadoonkuna maanta cirku aad buu u qurux badan yahay. cadar baa jira, dadku qorrax ma arkin intay ku sugaayeen. marka waxaan isleenahay xildhibaanadii waa adiga waa hob 60 soo dhawow waan ku leenahay. waxaa maanta farxad weyn ah soo dhaweynta quruxda badan oo u sameynay wasiiradeena hodan cabdi shire ilqayte, xildhibaanadeena kursiga hob 60, odayaasha dhaqanka, gabdhaha degmada Gaalkacyo gobolka, dhammaan bulshada saxaafadda. waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. xildhibaanad waxaa ku soo dhawaataa war waa dambeeya kaliya waa soo dhaweyn. maantay waxaad ku soo dhawaataa barwaaqo. hodan barwaaqa lagu dhahaa maanta laga bilaabo. barwaaqa Ilaahay keenay. markii horena barwaaqa ku nool baad ahayd deegaankaaga iyo dalkaaga ku jecel. hob 60 murashax soo dhaweynaya farxaday ka mid tahay. farax faa'iideyso bulshadaada u mahad celi. wixii hadal iyo tafaasiil way noo dambeeyaan. gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Mudug Axmed Shire Qodaar oo asna ka hadlay goobta ayaa yiri golaha deegaanka xildhibaanadooda qof ka maqnayn oo agaasimihii horkacayo oo gabdhale
gabadha degmada gabadha gobolka maymuun cali nuur iyo zamzam aad iyo odayaasha dhaqankuba aad baa u mahadsantihiin kulligiin allah idinka sama siiyo allah idin sharfo waana sharafteena allah idin sharfo aad iyo aad baa u mahadsantihiin waa walaashay aniga dadka waa iska xignaa marka sida aad noo soo dhoweyseen oo sharafta iyo mugga iyo quruxda leh waa idinkaga mahadcelin aad ugu dambayntii wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka dowlad goboleedka galmudug ahna musharax xildhibaan hodan cabdi shire ilqayte oo iyadoon la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in kursiga nambarkiisu yahay 60 uu noqon doono mid kor loo qaado haddii codka ay siiyaan dadka ay matasho inay gaalkacyo hal u kala harinay soo dhaweysay waxaa farxad ii ah deegaankan abaarka ahay maanta inuu roobka horeerayo daa waxay ku tusaysaa inaan ahay qof qayraysan oo barakaysan alxamdulillaah rabbil caalamiin waxaan rabaa inaan mahad gaar u celiyo ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta cirkaas noo abuuray caawa qorraxdii ilaahay naga qaaday iyo maaragtay kuleelka badnaay waxaa mahad u celinayaa odayaashiida dhaqanka sida mugga iyo miisaanka leh ku yimaadeen waxaa mahad u celinayaa golaha deegaanka oo u horeeya agaasimihiisa waxaa mahad u celinayaa haweenka gobolka iyo degmada maymuun iyo samsam oo midig iyo bidixdeeda ah hooyo iyo aabba ah waa mahadsantihiin waxaa mahad u celinayaa meeyar ku-xigeenka oo si mugl iyo miisaan la ii soo dhoweey waxaa mahad u celinayaa ciidamada qalabka sida waxaa mahad u celinayaa bahda saxaafadda waxaa mahad u celinayaa ururada dhallinyarada waxaa mahad u celinayaa ururada haweenka waxaa mahad u celinayaa deegaamada kala duwan ee la iga yimid ilaa iyo hobyo ilaa iyo ceelguulo iyo ceeldibir kursigaan meeshuu yaallo looma kala harin marka walaalayaal doorasho ma jirtee waaba isiiseen codka xildhibaan saasaan ku ahay warna waa dambeeya hadda dee waaba la isiisin lii soo dhoweey waa isiiseen marka waxaa tartan oo waxaa iska gelaynaa oo ah tii sharciga ahayd laakiin waxaan u jeedaa tolku inuu i rabo waana ku mahadsantiin rabitaankiina anna waxaa noqon doonaa taad ku fadhiisataan oo ku samirtaan kursigan baylahada ahay tii bahda ku soo celiso allaha iga dhigo marka waa noo dambeeya waan idin salaamayn intaasi kadib wafdigii hogaaminaysay musharax xildhibaan hodan cabdi shire ilqayte ayaa loo soo galbiyey gudaha magaalada gaalkacyo halkaasoo ay kulamo kula leedahay bulshada qaybahooda kala duwan maxamed cabdullaahi CD warbaahinta dalsan gaalkacyo